مدن برلمانكا غلها شعبكا فدرالك سوماليا كومتلا غبلد وقوي اما سومالي لان حلباني قول تاريق ايا سوهيتي او اه شرعيقي هوبكا قاديستا انان كو قوليسن او نقبتين تي هوبكا نلقا قادي ارنتاس فيسبوك اقا دبعا كو سو دابع دي ادو دينا عيب بدن كي وفائدة ايا قسارة دو بل سودو ودو هاي ولا رنتي انا قبتين تهوبكا سوماليا لقا قادي dan waa ka guul oo sidii wada ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay ciidankiisii dib loo dhiso in la qalabeeyo iyo inuu ciidankiisu noqdo mid ka awood badan maaragtay kooxaha khawaarijta ay dagaalka kula jiraan hadii ayna maaragtay ka awood badnayna day dagaalku waa nagu dheeraanaya dhanna waa maaragtay halisteeda buu leeyo soomaaliya sidu naqaano wixii burburiyo waxay ahayd hoobkii ay gacmaheeda ku keensatay xilkasnimadii iyo mas-uuliyaddii soomaalidu weli inayna diyaar u ahayn baan dhanka aaminsanahay marka cabsi waxay haysaa shabaab waa laga guuleysan doonaay sidii hubkaasi maaragtay ay soomaaliya uga badbaadi lahayd maaragtay mar labaad uuna u noqon lahayn cadowgeedii ama maaragtay wadkii dili lahaa sidaynu ognahay soomaaliya waxa dilay ee baabiyey isha maanta ay leedahay u yeelay waa hubkii iyo maaragtay qalabkii military gacmeeda ku keensatay waa taangiyadeedii waa altalargeedii waa hubkii kale maaragtay faraha badnaa ee dowladdii soomaaliya ee kacaanku ay dalka keentay markii dalka hubka la keenayay qofna kama fikirayn hubkan wuxuu noqon doonaa maaragtay wadka soomaaliya dila ka soomaaliya burburiya ka maaragtay ummaddu isku xasuuqto cidna kama fikirayn laakiin waxaa lagu faraxsanaa in aynu ciidamo iyo maaragtay hub aynu soo urursanay marka haddaan xigmad iyo maaragtay lagu darin maaragtay xilkasnimo hubkaasi halisna wuu keeni karaa haddase waxaad moodaa xilli loo baahnaa inay tahayo in cadowga si loola dagaalamo oo looga adkaado in ciidanka la qalabeeyo inuu fududayn doono marka halistiisana waa wataa dabcan waxaad qabtaa in qabaa'ilaadka uu gacanta u geli doono oo dagaal sokeeyo u dhici doono haddii dalkan uuna helin dowlad adag oo sharci ku shaqeysa oo maaragtay shuruucda ixtiraanta si fudud baa laga yaabaa inuu mar labaad uu gacmaha qabaa'ilka u galo cidna ma malaysanayn markii 70-aadyadii iyo 80-aadkii la joogay ciidankii soomaaliya intuu burburo ayuu hubka ciidanku haystaan qabaa'ilka gacmaha u geli doona cidna ma malaysanayn sidaasoo kale haddaan aragti laga yeelan maantana cid waa laga yaabaa in mar labaad wadada aynu ku dhacno haddii aan maaragtay si fiican looga fikirin oo khatartiisa hubka aan laga taxadirin isla markaana maaragtay laga shaqayn in maaragtay kalsoonida iyo xilkasnimada mas-uuliyiinta soomaalida la dhiso in la dhiso in ciidamada soomaalidu ay ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda laakiin haddii sidii hore u dhici jirtay ciidanku siyaasadda ku milmaan haddii maaragtay xilkasnimo darradii dhankeenna soomaali ahaankay ma jirta ay timaado khatartiisa walaalleeyaad maasata xildhibaan aad maasata bas iska carood Yeah.